runtii arrinkaasi dee waa oo muuqday waa wax qoraxda shacabka laguma qarin karo wax muuqdo jira weeye arrintaasina anigu waxaan u arkaa maadaama aan kasoo jeedo deegaanada noocaas oo xulimankii ahay somaliland ka tirsan horumarkaan ban haddaan nahay xukuumadda somaliland heerkaan ka gaarnay inay fudlaan timaado oo inay cidmato uga baxdo waddanka oo mashaariic ka furto oo mashaariic ka samayso oo ay dadka soo jiidato waa horumarkaan haddaan reer somaliland nahay gaarnay bay ka mid tahay